xisbiyada mucaaridka Soomaaliland ayaa soo bandhigay sawirada madaxweyne Muuse Biixa ay ku dul qoran yihiin ereyo ay ka mid yihiin Dooni Mayne Kiritaliya iyo ereyo kale. Waxaanay sheegay in boorarkan ay ku qoran yihiin ereyada ka dhanka ah Muuse Biixa ay ka mid yihiin waxyaabo ay u isticmaali doonaan mudaharaadka ay shaaciyeen inay dalka qabanayaan. Waxaana sawiradan degalka uu ku leeyahay Facebook-ka ku baahiyey xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani Maxamed Sadiiq Dhame. Xogayaha ayaa qoraal kooban oo ku faahfaahinaya ujeedada mudaharaadka ku sheegay in mudaharaadka lagu difaacayo dimuqraadiyadda Soomaaliland. Waxaana qoraalka uu baahiyey xogayuhu ku yidhi diyaargarowga bannaanbaxa xisbiyada mucaaridka ee difaaca dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalka gebagebe ayuu ku dhow yahay, waxaana la diyaariyaa agabkii bannaanbaxa nabadda ah. Waxaynu ku difaacaynaa xaqiina jid salmiya, doorashadiinna waa nabadiid, ayuu xogayuhu ku yidhi qoraal uu soo raaciyey sawirada uu baahiyey. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliland ayaa heegan buuxa ugu jirta sida ay u baajin lahayd mudaharaadadaasi, iyadoo hore u sheegtay inaanay xisbiyada mucaaridku wax mudaharaada qabsan karin. Sidoo kale, ciidamada booliska Soomaaliland ayaa heegan buuxa la geliyay, iyadoo taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliland hadallaha jabaada u diray mucaaridka, sheegayna in ciidamadu ku amran yihiin cid kasta oo mudaharaad isku dayda inay samaysay in xabsiga la dhigo. Mudaharaadka la sheegsheegayna dawladdu markay qodobo badan eegtay wasaaradda arrimaha gudaha waxay tiri ma lama ogola, maadaama amarka inagu aynu fulinayno cid kastoo isku dayda tallaabo ku saabsan waxyaalaha noocaas ee dhalalaasaa waynu ka hortagaynaa, gacmaadagna waynu ku qabanaynaa. Waxaa xusid mudan in xisbiga talada Soomaaliland hayaa kulmiyey mudaharaadyo ku sameyn jiray xukuumadihii ka horreeyey, aanu hal mudaharaad fasax uga qaadan xukuumadihii Soomaaliland u kala dambeeyey, iyo sidoo kale mudaharaadii xisbiga kulmiye dhexdiisa ka dhacay xilligu xisbigu laba garab isku hayay, sida uu sheegay xildhibaan Cabdillaahi Yuusuf oo ka mid ah golaha wakiilada Soomaaliland. Xisbiga kulmiye mucaarado dheer iyo waqtiyo dheer oo adag buu soo maray. Wuxuu soo maray marxalada dhexdiisa mucaaradad uu kala laba xisbi noqday oo guddoomiyaha xisbiga madaxweynaha maanta oo isagoo guddoomiye xisbiga mucaaradaha oo ilaaha mudaharaadda waa abaabuli jiray. Waad ka war haysaan, waa tii magacyada la baxday shaanid iyo wax lamid ah. Xilligaa Cali Warcadda wasiirka arrimaha gudaha ahaayo dee mudaharaadun baa la abaabulo ilaa wasiirka arrimaha gudaha iyo ilaahay u naxariistay taliyaha biliskana Cabdillaahi Fadal Imaan baa ahaa, xitaa lagama soo dalban. Mudaharaad socdo baa lagu war helay. Waxaa kaloo jiri jirtay xilliyadii ka horreysay kulmiye mucaaradka ah, waxaa tiraba mudaharaadadiisu joogtay ahaan jiray. Waxaa jirtay in uu mar wasiirka arrimaha gudaha Cabdillaahi Cirra ahaa, mar Ismaaciil Yara ahaa. Waxaan xasuustaa xilligaasoo aan mar mas-uuliyiinta raggii mudaharaadada abaabuli jiraan ka mid ahayn oon xoogaaray, weli maalin qura may dhicin wasaaradda arrimaha gudaha ogolaato mudaharaad. Rag waaweyn oo kulmiya ama xilalhayo maalmo dhaweyda leena waan maqlayay, kulmiye waa qolan ka xariifsanayna xeerarkaan mari jirnay shuruucda. Ninka haya maalin kulmiye mudaharaad loo ogolaado xilligii uu mucaaradka ahaa, maalin walba mudaharaad jiray, falbadka ha soo dhigayo warqad caddayn oo loogu ogolaaday hayo. Daba suuragal ma tahay in xisbiga kulmiye ficiladii uu ku dhaqmi jiray xilligii uu mucaaradka ahaa ee uu fasax la'aanta u sameyn jiray haatan uu idhaahdo xisbiyada mucaaradku waa inay fasax iga qaataan mudaharaadka, haddii kale wax mudaharaad oo qabsoomaya ma jiro, isagoo isku hadlaynaya awoodda ciidanka.